السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي عاو حسن يسنين بردا هاس عشي رفوضو عين ما أصمين أدو إلا يرادو إن شاء الله هالكسوحة كويس تا قدار إيو محي هيتو دورو إي كاروت لو حبو كون إيه هرود ير إيو عزبو إيو تشيز ير هالكسن حيو جرعانو إن شاء الله إنت زيان كير كيلين دولا دو إلا يرادو عشير وفضل يعني ما هو صوت رايع عاود ولا غير هذا هل كم حصو صارت الدكسي دبك صو صارتي وحكو شو بايا الدورة دي يو كارو حبت كارو ده يبصل هل مرة يسكو شو بايا جملة جيت فرت من لينو هل مرة يسكو شو بايا الميرا وربا عشو مهي هي تمركا وربا خضار خضار تكالي معنا يعني مهي معنا سوح وربا عشير اسمو دي لنصميه ان شاء الله halka sayan ku jiraaya wasku was dhakhilina insha Allah wax badan ma qaadanayso cashadan wax yar oo fudud waaye in maana ma sha Allah qof weyn hata waa cuni kara soo waxaan cuni karin kaliya dadka ma aragtay in saacadeyan roob baa cuni karin laakiin qof kasto waa cuni kara laakiin ana caawin mahiga ayaan u sameysanaya halka waxaan ku haystaa huruud yar iyo cusbo ayaan ku darsanayaa intaas ayaan isdhex gelinayaa saxaab insha Allah intaas ilmaha cashadan way ka helaan aad u jecel yihiin insha Allah ku tijay beedkana tu ilaahay raad insha Allah noo cashayro macaan waana fudud si fiican maart u fudud marka ilmaha way jecel yihiin marka fasaxay yihiin oo kale habeenka waa la iska siiyaa waayo ilmaha maatana way ordayeen hil rij badan ay bixinayaan marka u baahan yihiin maalinta wax fiitamiin iyo wax protein la ila siiyo ayaga ma sha Allah waa ilmo yar oo sokraayo marka u baahan yihiin nafaqo ayaga qow badan waa dhacaya anaga wax geyna mushka waa insaas waxa soo qosoon noqday wasku kay dhakashay basashii baabaaday reway basashii soo jeejiyay damacuna in ilmaha badana basashii wasku kay baabaaday ayadan saasi ma sha Allah isku noqotay marka insha Allah ma sha Allah wasu dhakashay dal waxaan soo noqonayaa hadana si fiican ay isku dhexgelinayaa ma aha rabaa inay isku baabaado basal soo jeejiyay dambar rabo in ma hayaan macunaan basal yar haday dareemaan macunaayaan marka waxa rabaa inaan isku jeejiyo ayadan tabka yanka bedelaya insha Allah hadda waxaan soo diyaarsanayaa marka baradadeeda insha Allah kuista farxad barada u jeedin dalka waxaan ka soo fiiqayaa qolofka halkaas ayaan ku soo riday insha Allah waatana baradada qolofka ayaan ka soo fiiqay waan jajabinayaa baasha soo qaadanayaa waan jajabinayaa ayadaan waan jajabinayaa badoo gaayada ma jajabinayaa waan jajabinayaa waan jajabinayaa waxaan ku soo darayaa caana hayga heystay ayaan ku darsanayaa waxa dhex gelinayaa marka ma barado iyo caano masha Allah ilmaha protein fiican ka helayaan maragtay marka siisiba ilmaha maragtay oo caata caatada marka siis masha Allah wuu ku korayaan baradada ilmaha way korisaa masha Allah aana ayaan ugu daraa aniga siday u helaan maaragtay nafaqo fiican si ay u helaan aanu hooda ayaan ugu daraa ukunta sayn haddii ku soo darsanaayo laba xabo ukun ku daraaya barareey iyo ukun iyo caano ninki cunuga cunaa fitamiinkiisu u dhameystiray soomaaha masha Allah ilmaha hawaye waxay maad dhan waa urdayaan maad dhan waa daalan yihiin maad markuu xawaay markay cunto la siinaa waa in hal mar cunto maasha Allah la siiyaa because ay markastuu urdayaan wana dhididayaan
oo ma fariisanayn sida annagoo kale dadka waaweyn camal cuntada lama fariisanayo, ayaga way ka baxaysaa hadda markaasiis, hadda way ka baxaysaa cuntadii oraday ku dhammaynayo. Marka waa isdhex gelinayaa intaas, maasha allah isku dhex gelinayaa, intaas isu dhex geliyay oo jeedaan. Si fiican isku jajabinaya sida cajiinka camal aan ka dhigaya, ayada dhan waan jajabinayaa. Ma rabo inay wax kasoo taagtaagmaan, ayada dhan waxaan rabaa sida inaan ka dhigo maaragtay sheeg biidsadii camal inaan ka dhigaya rabaa. Saxanka sayan hadda jirtaa, waxaan kusoo shubanayaa khudaartaydii oo ii diyaarsaneed, ayaa halkaas ku shubanayaa oona ku fidinayaa ayada dhan. Saxanka dhan waan gaarsiinayaa, dhab aan ku siinayaa saxanka dhan waan gaarsiinayaa. Waan ku fidinayaa geeska gees, inay cuntadii gaartaa la rabaa maaragtay suugadii inay gaarto geesta gees ayaan gaarsiinayaa. Waan ku fidinayaa si fiican oo kala fidinayaa. Saas ayaan iskula simaya ayada dhan. Waxaan ku shubayaa jiis ayaan haystaa, jiis yar ayaan ku daadinayaa, korka ka daadinayaa. Jiiskaas ayaan korka wax yar uga daadinayaa. Hadda ayaan baradhada markaas kusoo simayaa, sidaas oo kale ayaan kor baradhada dhan uga soo simayaa. Baradhada ayaan waxaan rabaa gees to gees inaan dhab kusoo siiyo oo kusoo simo. Insha allah ikhyaari, waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontiin insha allah fiidiyooyinka badan kaloona ka qurux badan insha allah. Waa noo soo socdaa, waxaa noo soo socda kor nadiifintii, weji nadiifintii, timihii, nafaqeyntii, guri hagaajintii. Mar insha allah haduu ilaahay yiraahdo subscribe-ka saara, si fiican ayay la socda insha allah. Like, commenti, share intaba insha allah. Kilibya qurux badan ayaa soo socda, sidaad maaragtay aynu ku dhaafin insha allah. Gambaleelka taabo markaan kilib soo geliyo uu kugu soo dhaco, gambaleelka markaa taabatid markaan kilib soo geliyo hore ayuu kaaga soo dhacayaa. Waxaana noqonaysaa qofka ugu horreeya ee fiirsada insha allah. Waana soo wadaa insha allah, waxaan soo wadaa jir nadiifin, wiji dhaqid, waxyaaba badan, kareemo wijiga la marinayo oon gacanteeda ku sameynaa insha allah. Waxyaaba badanaa soo wadaa insha allah. Marka gambaleelka dhagsiiya, subscribe-kana taabta, sidaad ula socoteen kilibyada dambe uu nuigu soo dhaco. Saas ayaan ugu soo simayaa asxaabee, meel kasto ayaan saas ugu soo simayaa. Dhag aan kusoo siinayaa, aan kusoo wareejinayaa isaga dhan. Ma rabine meesha hilibkaas iyo dooradii iyo maraqeeda iyo waxeeda dhan in la arki, ma rabo. Qam aan kusoo siinayaa dhan, govera uga soo dhigaya. Saas ayaan dhag uga soo dhigay. Hadda jiiska ayaan korka uga daadinayaa, jiiska yarka ah haysta ayaan korka uga daadinayaa korka dhan. Intaas jiis waa ku dhameynayaa, korka ayaa uga shubayaa insha allah. Waa casheero fudud, ilmahaa siisan kartaa, xaajigaa siin kartaa, adigaa cuni karo, walaalahaa siin kartaa, familkaaga siin kartaa insha allah. Waa ka faa'iidey suucan, walaalahay macan. Ilmahana markiisaa loogu sameeyo cunto oo maaragta wax loo shushuteeyo zaa'id uga helaan, ilmaha waa cunaan insha allah, wayna jecel yihiin. Fornada ayaan gelinayaa hadirta insha allah, 200 u geynayaa. Wixiina ku jiraysaa 20 daqiiqo, ka badan kuma jirayso, wax yaray ku jiraysaa 20 daqiiqo camal ay ku jiraysaa insha allah. Markii kasoo baxdaan arkaynaa.
waatana way kasoo baxday, saas way kaatay maasha allah, saas isu guduudatay iyada dhan maasha allah ay soo noqotay, saas ay wada guduudatay iyada dhan maasha allah. Marka walaa jarjara cunug walbaba jirkiisa u saareysaa iyo koobkiisa caanaha, ha gudaayo wareerka sariirahooda ku tuurareysaa maasha allah, casha nafaqo lena waa ku cuneen maasha allah. Waan soo jarjarayaa marka. Insha Allah waa soo jarjaraya asxaabey. Videoga waxaa waa maalinkii anigoo duubay oo sameynayo ma socodayn karo. Ilmihiya fasax ee ilmaha fasax markiin maasha allah allah noo daayo inta haysana allah sii oo la dareemi karaa. Marka waxay igu noqotaa inaan habeenka codeeyo marka insha allah waa soo jarayaa. إن شاء الله أصحابي وصوت شرايا وصوت سارايا ونقول باب جيب كيساس إيكو كيسا عنها أيو دب إسخو سينايا إن شاء الله أشي دي سوء كاملا تاي وكاسا ساس إسخو سوء بحض باش ما شاء الله ساس إيكو ريحو سوء قدود تقدار تيد هوس أي تالا ma kala hareyso iswadataa sidii wuxuu isku noqotay biidsadii camal isku noqotay, weli biidsada way ka fuursantay way soo fuureysaa tan maasha allah. Macaan aan ku dhahay aniga cusba yar aan ku daray markii aan qasay, cusbada kuma badin waa ciyaaraan siinayaa, cusbada iskagama badin xawaashiina kuma darin adiga, laakiin waa ku darsan kartaa marka qof weyn u sameynaysid xawaajiya ku darsan kartaa, filfila ku darsan kartaa, cusbada ku badsan kartaa, maraq digaag ku darsan kartaa, laakiin ana waxaas dhamaan kareeba marka ciyaal ayaan siinaya waxaas un ayaan u diidayay. Marka waa taasa maasha allah asxaabey, saasay kusoo baxday maasha allah, ayay kusoo baxday insha allah asxaabey. Haddaa ka hesheen subscribe-ka saara laagdhaha iyo share gareeya comment insha allah. Anyway, walaashiin zuur lakii insha allah. Kribiyka qurux badan ayaa noo soo socda gambaleelka iloobin gambaleelka dhagsi, sida kribiyada quruxda badan kugu soo baxaan insha allah. Fasaxa markuu noo dhamaada caruuraha iskuulada lagu celiyo insha allah, kribiyo qurux badan ayaa noo bilaaban doono insha allah. Hadda subscribe-ka ilaawina, gambaleelka taabta, commentigana ha iloobina, share gree asxaabtaada la share gree, ha ka faa'iidaystaan. Dawaa kaasa insha allah asxaabey. Saas aan ugu soo jarjarayaa aan kuligood u siinayaa marka maasha allah.